guddida joogtada iyo anshaxmarinta golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa kalfadhi ay yeesheen waxay maanta ku soo saareen in la anshaxmariyo xildhibaan Xasan Dagjar oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley isla markaana ay sheegeen inuu ku kacay falalka dhan ah howlaha golaha deegaanka uu xilsaaran yahay waajibaadkooda guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka hadlaya waxa uu yidhi guddida anshaxay golaha deegaanka iyadoo tixraacaysa ama eegaysa xeerka gobollada iyo degmooyinka xeer number 23 xeer hoosaadka golaha deegaanka iyo xeerka anshax ee uu goluhu leeyahay waxa ay maanta go-aan ka soo saareen ah in la ganaaxo xildhibaan Xasan Axmed Maxamed inuu ka maqnaado laba fadhi oo ka mid ah fadhiyada golaha deegaanka iyo sidoo kale in la ganaaxo lacag dhan 3 million oo Soomaaliland shilin ah go-aankaasi waxaa loo tixraacay ama lagu soo saaray kadib markuu xildhibaanku ku kacay been abuur la xiriira howlaha goluhu uu bulshada u hayo ku been abuuray aflagaado iyo caadeysi inuu baahiyo warar ka dhan ah howlaha golaha deegaanka u hayo bulshada ka hor imanaya iyo waajibaadka xubnaha golaha deegaanka qodobadaasi iyadoo guddigu eegaysa waxay qaateen go'aankaasi waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal Ilkacse Star TV Gabiley.